kulankan oo culimada Soomaaliyeed ay uga doodayeen sida bulshada looga wacyigelin karo gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada uu leeyahay ayna soo qaban qaabisay Ifrah Foundation ayna maalgelinaysay hay'adda UNFPA ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Barnaamijkan oo loogu magacdaray gacala gabadheydii ayaa culimadii ka soo qayb gashay dooda waxay aad u gorfeeyeen sida lagu suulin karo gudniinka fircooniga ah oo dhibaato ba'an ku haya hablaha Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah culimadii qaybta ka ahaa dooda oo madasha ka hadlay ayaa cabiray aragtidooda ku aadan ka hortagga dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga ah oo Soomaaliya bulshada ku dhaqan cabasho xoogan ay ka muujinayaan xilligan. Uu leeyahay markii la dareemay waa in laga qaadaa dhibkaas ummadda korkeeda. Fircoon may la reebo, gudniinka fircoonigana may la reebo. In la jarjaro xibintii dhan la dhaawaco qofka haddana meel oo adarday meel la gooyay in hayn lagu gooyo taas culimada Islaamka ma ogol, gabroley meel ku riitan haa ma lagu gooyo ma taasaa Islaamka yaa ku aaminsanyi Islaamka haddii may ku aaminsanyi la reebo intaasaa ka gaabsadee. Gudnidi kale oo alxamdulilaahi nisaaga heje in la jarjaro alxamdulilaahi dhaaqa uu la geysay ma banaa taasaa alxamdulilaahi sunnadan kuma dhe diinteen saasa qabta fadhiradan saasa qabta. Ninka maanaad fircooniga culimada sheegtay wacyigelintiisna mar hore ayaa bilaabday. Gudniinka intiisa faylin fahmo oo gudniinka fircooniga la joojiyo oo intaas ha ka darsade waana dhiiri geliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin inii la jarjaro arday kulisha hilibka oo la dhammaayo meelas dhibaato la deersiyo anii liinka baahnaan haddii saas liin dhabo gudmaanka hataa dadka un ma yaraanay lama guur oo kale intii walaalka hiri la erla ka naqaa taasna marka dhawaanka kuwayaas aadada arday marka helisha la deero la hawaay alhaw yaa unkooye xilliga dhalmada ardaya dhib unkooye ulays unkooye gabro ee la jarjarnay taasa iskaraana intaasa ka darada fad diini hobal er horta gudniinka fircooniga diinta ma qabto ma ogol laakiin ana hal fikra ka darsaday gudniinka fircooniga madela ka leeyahay horta walhun way madii. Agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed oo gabagabadii kulanka ka hadashay ayaa uga mahadcelisay culimadii kulanka ka soo qayb galay sidii ay uga doodeen gudniinka fircooniga ah iyo qaabka loo suulin karo. Marti sharafta iyo bahda saxaafada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan katiib, waxaan idinku soo dhaweynaa ka soo qayb galka eventigan oo ku saabsan the daughter campaign end of FGMO wada tashiica. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan oo la wadaagi doontaan fikradihiina si aad aragtidoona furiya inshaallah. Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.